بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك سود دنيا تعالى ذاك الشوكتان ومرك الله يو ايرو تي في وبرنامج كيني لما قعد بحي أرليا مانتا أرليا مانتا وحن شو قادم دونا لور قضب أورنتي آدي آد مهمو كواس يو انت بدن أم قضب كو الله على يهي قضب كينا كو باد اي برنامج كمانتا وحن شو قادم دونا ان إذا مالا ان هو انت أما إذا مالا لغسو دري هرقيسا سيدا بان وقاف وريقا يا أما ودل جوغا gobolka awdal gaar ahaan boorama iyo nawaaxigeeda halkaasii yaanu insha Allah kaga hadli doonaa ciidamadaas iyo sababaha ay dhulka u yimaadeen qodobka labaad waxaanu kaga hadli doonaa kulanka dhaxmaray madaxweyne Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga ama ilaalada madaxtooyada Djibouti ninka liyaado Maxamed Jaamac kulanka dhaxmaray magaalada Hargeysa kaasi oo dadka goob joogayaal meesha jooga ay noo sheegayaan in arrinta ugu muhiimsan laga hadlay ay tahay lixda goobood ee daldalan ee reer awdal iyo dulbeereed ama seerayaal laga ootay gargaara iyo nawaaxigeeda arintaasina waan ka hadli doonaa sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa in ganacsadaha reer Djibouti ee loo yaqaan inuu Saciid oo wadamac weyn kaga jiro inuu hantiyo ama mulkiyo jasiirada loo yaqaan Saciidin anagoo in muddo aad u fara badan uu ku hamiyay inuu jasiiradaasi ka sameeyo dalxiis ama dul loo soo dalxiiso arrimahaasi iyo sababaha ku gadaaman ayaan barnaamijkeena maanta ku soo qaadan doonaa een waxa igu martiya barnaamijka een wariye Ilyas Hadawi oo jooga dalka Sweden sidoo kale wariye Hussein Abdi oo jooga Germany Dr. Abdirahim Tuksiyo oo jooga Canada Abdullahi Daahir Dehey oo jooga Nairobi iyo Algama Jeelani Urdu Hassan jooga Canada soo dhaweyn ka dib xiyaarta Jeelani ayaa ku soo dhaweynaya darka marka koobaad mudana Jeelani ku soo dhawow su'aashayda koobaad waxa weeyaan ciidamada dulkeenay magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda maxay u socdaan yey doonayaan maxay ku foogan yihiin soo dhawow Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wandow hay Faisal iyo dhamaan ay xiyaarta meesha ku jirta anigoon kala reebeen Cabdullaahi Ilyas Hussein iyo Abdirahim dhamaan tii muwaad salaamantiin iyo daawadayaashaad inta ka bacdi inagoo waqtiga ka faa'iideysanayna balaashooyinka boorama la keenay iyo agagaarkayga waa iska waxa weeyaan wixii caadada u ahay u lahaayeen SNM iyo cadawga ummada Soomaaliyeed oo ah cagajugleyn mashaariic beenbeen oo lagu soo qaatay magaalada Boorama especially ninka wasiirka wasiirku sheega maxay ahayd qorsheynta muhaa dagaag ma aqaan waxbay ku sheegan oo cagafyaha uu leeyahay iyo shaqaalaha uu leeyahay keensaday magaalada Boorama rabana in uu hay'ada kaga qaato lacag overall sababtay u keeneen waxa weeyaan si dadka guryahooga looga dumiyo loo jeediyo arrimaha kale ee ka socda oo ka mid tahay xeebaha gudaha dhammaantood kaga soo bilow ilaa Ceel Sheekh ilaa iyo cadeynta u dhaxaysa waxaan leeyahay arrimaha darteed iyo cagajugleyn baa loo keenay intaas ku soo koobaya bal wayahay aad baad maasan tahay arrimahan waxa sida aad ugu dhun dalalay isagana aan wax ka weydiin doonaa wariye Hussein Abdi oo jooga Germany Hussein ku soo dhawow isla qodobka بسم الله الرحمن الرحيم aad baad salaamantiin inta meesha ku jirtaa inta na daawanaysa een horta waa sax weeyaan een sidaad ogsoon tihiin ninka ciidamada jamhuuriga haysta een magaranaysa ee Djibouti iyo Muuse Biixi wada hadal dheeraad ah ayay yeesheen wada hadalkaasna wuxuu ku xisaabsanaa lixda goobood ee gobolka Awdal ka tirsan laakiin waxa soo dhaw waxa ka sii daran ba dadka een magaca siyaasiyiinta sheegta ee maamulka Hargeysa ku jira ee gobolka ka soo jeeda ama beelweynta ee Galbursiga ka soo jeeda aan waxba ka ogeyn oo qodobka koowaad dadkan odayaasha sheegta ay yiraahdo masiirka dadkeena waan ka hadalnaa ee ayagana waxba aan lagala tashan hasa hata waxa ayaan daranaa ummad dhan masiirkooda inay laba nin ka tashadaan waa ninka la yiraahdo Muuse Biixi iyo ninka la yiraahdo magaranaysa Maxamed Jaamac ee ilaalada ciidamada jamhuuriga marka waxa isweydiin leh dadkii ka soo jeeday deegaanada ama dadkii Gadabuursi waxa laga soo qaaday waxba yahay marka sidaa darteed waxaan la yaabannahay in madaxanu laga qaaday ay tahay waliba ee habeen iyo maalin laga gamin la yahay
in dadka aanan u dhalan deegaanka ee masiirka deegaanka in ay ka sheekeystaan ee go'aan cadna ka soo saaraan. Sida nagu maqaara ah, goordhow waa la furayaa. Goordhow lixda goobood waa la furayaa. Oo weli waxaynu hubnaa waddadii cad, waddo la yiraahdo baa jirtay, waddada cad la yiraahdo, in ayadana dib loo bilaabayo. Waxaanu la'nahay qof siyaasi sheegta ama qof masiirka ummadda sheegta ee ka hadli la. Taasna waxaa loo baahanyahay inay ku baraarugaan dadka gadigursiga. Ku soo dhawaad. Aad baad umaadsan tahay. Isla qodobkaasi ku salaysan kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Jaamac hogaamiyaha ama taliyaha ilaalada ciidamada jamhuuriga Jabuuti ayaan wax ka weydiinaynaa. Ilyas, ku soo dhawaa qodobka. Dhammaantiin waan salaamay daawadayaasha dunida tacaliyada jooga iyo asxaabteedan doctorka Cabdillaahi Jilaani. Dhammaantiin waan salaamay iyo wariye Abrone. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada halkaa qodob baan dul istaagaya anigu. Waynu ognahay dhib kasta meeshay inaga yimaadeen. Gadaal wax yar u fariiso. Okay. Waad maqashaa baan u malaynayaa. Waad ku maqlayaa, ku soco. Anu labada qodob baan dul istaagaa. Labada qodob waxa weeye madaxtooyadaas Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Muuse Biixi ee dul istaagay meesha. Horta meeshan madaxtooyadan Jabuuti waynu wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, waa meeshii qarankii Soomaaliyeed laga burburiyey, waana meeshii gobolkan awooda laga burburiyey. Layskuma dhumanaya taas. Midda labaad, Ismaaciil Cumar Geele qoomiyaddan Gadibuurse inuu burburiyey wayna noo qorantahay, waanu ognahay. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo madaxtooyadan Ismaaciil Cumar Geele, horta dhulkan 3 million oo aqoonyahana u maqan ama jooga ama aamusan ama dhegeysanaya. 3 million maaha dad wada sixiran ama wada baaban ama dhulkooda qaadan karo. Waxaan u leenahay hantidii Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti xaqoodii baa ku maqan madaxtooyadan Jabuuti. Sacadiin iyo gobolkan Saylax inay oo Siciid oo Gabiley u dhashay oo Jabuutina soo dhacay oo ummadda Jabuuti xaqeedii haysta inuu Saylax iska dago xaq umalaha Soomaali waa qabiil. Meeshan waa ogtahay Soomaali aqoonyahankeedii oo dhan baa u maqan oo leh gobolkan Awdo iyo Saylax. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxtooyadan u sheegeen. Nin Sacad Muuse ah Soomaali waa istaqaanaa hadduu cirka dhiig ka daadanayo inaanu ku dhici karin qaadana karina. Marka waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa 3 million ee aqoonyahanka ah ee maanta ina dhegeysanaya dunida tacaladeeda ee ilmahoodii iyo odayaashoodii caruurtoodii iyo ninkoodii aqoonta yahay uguna hore Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, Bayle ku xigo, rag badan oo kale ku xigaan oo bilyan qof ah, waa arkaysaan dadkiini iyo shacabkiinii in dowlad baa burburisay, wax dowlad Soomaali la yidhaaho u maqanna ma jirto. Waxaynu u baahannahay gacannaan kaga shaqeyno qabanno Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkan yar ee Ismooday inay reer awdal ay meel saariyaan. Hadalkana waxaan uga baxay asxaabteyda, waan ku soo noqon doonaa insha Allah. Wayahay, aad baad umaadsan tahay. Maadaama rag badan oo muddo kan ay golaha ku jiraan, Cabdullaahi Daahir Jaheeye oo ah falanqeeyaha guud, isagoo waan dib baan u yar dhiganayaa. Imiga waxaan ku soo dhaweynayaa Doctor Dugsiye. Doctore, labada qodob runtii laga hadlay ku salaysan midka ciidamada iyo kan ku salaysan kulanka mudan Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada jamhuuriga, ku soo dhawow. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam, wasalaam iyo akhyaarta meeshay kula jirta dhammaantood oo ah rule modelka gobollada Gabiley, Awdal iyo Sele. Marka labaad, haddii aan ku horeeyo kulanka ay kulmeen hogaamiyaha jabhada SNM iyo waxa weeyaan qowlaysatada Jabuuti degan ee waxa weeyaan isku raran, horta waa wax iska cad in mar kaste oo la kulmo in dhagarta laga shaqeeyo ama wax loo maleeyo reer Awdal iyo Gabeley iyo Sele. Taasi wax inagu cusub maaha, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay waqti xaadirkan in waxa weeyaan ay kulmaan oo ay ka tashadaan. Waxaynu ognahay siyaasadda geesku aad bay u sameynaysaa waagii baryaba wuji cusub. Taasi marka waxay keenaysaa in Jabuuti saynu ognahay faamiliga haystaa waa Farxad, wadooday waa kaka xanuunsanaya, iyagii laftoodii baa dee revenging lagu sameeyey ka baqaya. Meeshii ubadkoogii ubucdooda iyo magaraysa hantidooda ay la soo geli lahaayeen, iyagoo weliba hub horeba soo gashaday meeshu loog yahay, qaabkii u soo baxsan lahaayeen bortusi gogol xaadhaya. Sidoo kale Muusena
waynu ognahay inuu arday ahaa ismaaciil cumar geylaa oo waxa weeyaan xataa hawshii loo soo dhiibay ahayd warnii oo gadabuursiga jabuuti la degan waan caburiye kuwa kula degan wax kale kaaga aamus maayaane caburi kitaab noocaasa loo soo dhiibay waa kan keenay magaranaysaa carjuuq dhex xidha kan qabta maxay samey waxaan o dhan horto taas waa war iska cad laakiin waxa isweydiin leh ma la marayaa waqtigii laysku maleegayay dhagaro jawaabtu waxa weeyaan waa maya lama marayo waayo wax kasta maanta waxa weeyaan telefishoonadii iyo miidiyihiiba gacanta lagu wada wataa meel kastoo waxay ka dhacaan ba saasa caalamka loo soo gelinaya maaha waqtigii lalahaa heblaaya meesha ka dhacday intuu nini safro safarkaa intuu warqaado uu geyni dadka meeshaa degan taas waa taa dhici mayso in aayarun lagu tasarufo xoolaha ummaddaasi waxaas oo dhan oo weliba aan ognahay maaha intanun hadda dagarihii loo geystay ee sagaashiini kowdii lahayd ilaa maanta leh wixii kaga maqan ree awdal waa mid laysku xisaabtami doono anoo og inuu ilaahay gacanta u geliyey maamulka iyo hoggaanka reerka doqontii aan waxba loo dirsan jirin ee dumarka la rari jirtay awrta haddana waxa weeyaan waxa weeyaan raggeedii baa socda jarnashinkeegii baa socda qodobkaas waa kaa lixda goobood iyo waddada cad nin baa wuxuu igu yidhi cabdiraxiinow miyaad noo yarkaadisid inta bal waddadan jabuuti iyo buhrama laga dhisayo waxaan ku yidhi cirku intuu ku jiro kuu jiraa cirku intuu kuu jiro inaa wada yar inta buhrama laga qaada jabuuti lagugu xidho ayuu kuu jiraa laakiin maalinta lagu arkay inaad hubaysantaad xoog leedahay haa waa la soo daadegaya tii baa socota oo ila meerasadii baa socota in waddadaa la meermeeriyo waddada cad baa ka hor dhammaanaysa ee lagaga xidhaya lagu hayo dhulka taa ha la qoro taariikhdu maanta waa december bishuna waa toddoba waxa weyaan 2021 weeyaan sanadkaa dhammaanaya ha layga qor xabada waddada cad waxay ka hor dhammaan doontaa ta african bank ay fangaraynaysa diyaarka loo yahay waa war iska cad warkaas marka waxaan leeyahay ragga hurdow hurdada ka toosa hurdada ka toosa lixda goobood bay noqotay horta lixda goobooda waxa weeyaan dekolku geedka ooyi waa kii lahaa guryahii maad goyseen laakiin barkeyaa kugu jira ina riyaale oonanu yidhahdo xabaalaha seeraha ee ku yaala booramaha loogu magac daro riyaale riyaale gravisa loo bixiyo waayo he never make any ma garanaysaa oo article ama model lagu dayan karo muusamin waxaan ahayn cuno qabateen haddii salartu uu ciise faraha ka gashay ya hadday tahay waxa weyaan lixdan goobood oo xayiray cigaal wuu ku dhici waaye waa laysu wada ogyahay cigaal wuu ku dhici waaye cigaal ninkii yidhi buu ahaa qaxootigama maqna xagee lagu wadaa ciisaan laga soo wado ma garanaysaa areyle iyo meelahaan la garanay ya marka warku waa iska cad yahay soomaalina inaa maanta qabiil laga cabsoodo gadabuursow martaa iska dhiga waayo taa waxay nooga markhaatiya xasan sheekhiyo waxaweyaan cadaysayo waxa weeyaan iyagoo madaxweyneyaal qaran soo maray inagoo madaluuga yidhi oo bartaa soo fadhiista haddaba waxaweyaangobolka ku yaalo codka dhinacagu ka imanaya wax shanqari ma jirta xaggayga aniga cabdiraxiin soomarkaaabaan lasoo gurayo waxaan ogahay horta waa been abuurasho saxa socota been abuurasho saxa socota intii yarayd ee awalba birmadka u joogtay baa la geynayaa waxa la geynayaa gareecowl iyagoo yaacaya soo galayaan haddana waa la celinayaa way soo galayaan horta qaab nidaam noocaas hadda boorma ka socda wararka u dambeeyey oo layga soo siinay weliba exactly dadka degan cali balaayk iyo meelaha sow agteeda waa gaadi la garanayo unbaa noqnoqonaya haddama garatay marka waxa weeyaan taana waxaan leenahay war intiini dhex joogtay unbaa nila dhex wareejinayaay oo niliga cabsiinayaay soo baxa ummadda kale ee meesha degan in la yaabanahay waxa weeyaan umma dhan oo cagacagaftii waddadiisa maraysa jegadiisa daba socdo maad aragta nin dhan oo hantidiisii lagu socdo isagu daba socdo baashi saasuu daba socdaa waa ayaan darooyinka ku habsaday iyagana waxaan leeahay war xasan sheekh xasan deeye raximallahu wadoola cumro waxa weeyaan wuu nii fodgooday inaad haddaad jihaadaan jannada galaysaan ilaahay baa baneeyey maaha wax cabdiraxiin soo jeedinaya maaha ya anwaac aljihaad arbacay ahaayeen moogta limaalihaa walinasabihaa walidiinihaa walicardiha marka limaalihaa bay maraysaa waxa weeyaan waxaan leeyahay meeshaas bay ka dhowdahay ba albaabka la raadinaya jannadu anusaa qabo waana ka baxay waad mahadsan tahay cabdulaahi daahir daheeye waa falanqeeye inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha geeska africa fadhigiisana waa nairobi arrimaha aanu ka hadlayno
waxa uu ku sameeyay dulka xadin iyo dabagal abdullahi ku soo dhawaa arrimahani xagee salka ku hayaan waad mahadsantahay faysal walaal waxaan kaloo salaamayaa khayaarta igalaba ee qaadanaysa barnaamijka caawa dhammaan waa salaamayaa meelaha kala joogaan iyo dadkana daawanayaba haddaan gudbo su-aasha arrimahan hadda aynu ka hadlayno barnaamij ku saabsan yahay waxaa laga hadlayaa madaxweyne muuse biixi iyo shanan ka tirsan Jabuuti ciidamada ilaalada maamula oo kulmay waxaa kaloo laga hadlayaa ciidamo Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Awdal qeybo ka mid a waxaa laga hadlayaa ganacsato waaweyn oo doonaysa gobolkii Awdal meelo ka mid ah gaar ahaan jasiiradaha Sacaadiin iyo kuwa lamidka ah doonaya inay la maalgashadaan oo ay la wareegaan waxaan oo dhan Faysal waxay ku soo aadayaan xaalad kala guura oo mantaqada geeska Afrika ay ku noolnahay ay maanta marayso xaaladda kala guurka ah waxaan ku jirnaa macnaha waxay tilmaam u tahay inaan la saadaalin karin mantaqada geeska Afrika sida uu ekaan doonto bartamaha qarnigan aan ku jirno oo hadda rubiciisii kooban macnaha lama garan karo mugdi badan baa ku jira isbedelo waaweyn ayaa ka socda geeska Afrika waxaan arkaynaa allies iyo dad marka hore wada shaqeynaya inay kala boodeen kuwa markii hore kala boosan ay isku imanayaan marka mantaqada geesku runtii aad bay khaldan tahay waxban baa isdaba marsan wareer badan baa ka jira marka waxaan isna kulanka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi iyo jananka Jabuutiyaanka kulanka dhex maray dhahorta ugu muhiimsan aniga say la tahay waxa kale waa kicsi waa wax kicsi ku jira ee Soomaaliland ee gobolka Awdal ee meesha rabaan bay joogaan weyna tagaan waxa hadda soo kordhay weyn ee ma jiraan arrinta Sacaadadiin iyo ina wasiicna oo soo laaban doona laakiin qodobka ugu muhiimsan waa shirka dhex maray labada mas-uul maxay ka wada shireen yay u shireen maxay doonayaan arrinta ka hadlayaan ma arrin local oo u dhaxaysa Jabuuti iyo Soomaaliland ba ma arrin Soomaaliland Jabuuti oo isku dhinaca ay kaga tashanayaan waxa Itoobiya ka socdaa ma qabaailka ay kasoo kala jeedaan interestiyada ay mantaqada ku leeyihiin iyo sidii loo xoojin lahaaba xeelo fara badan baa meesha ku jira waxaan oran karnaa laba scenario ama saddex scenario ku jira kulankaas mid waxa weeyaan geeska Afrika dadka degan qaabka uu degan yahay oo nidaamka dawliga ah waxa ka xoog badan qaabka qabaliga ah ka xoog badan qaab qabiil ayaa halka mantaqada loo degay qofka bini'aadamka ah waxa ku shaqeeyaa ama wax ku helaa ama wax ku waayaa waa qabiil taas horta waa in la ogaado arrin dee iska cad weeyaan moogta marka adaynu sheegno la yaab ma laha qofka siyaasiga ah qabiil buu matalayaa hadduu qabiilkaasi Soomaalida marka la joogo dee qabiil qabiil baa layahay marka mantaqada la joogana qabiil qabiil guud oo ethnic group baa layahay marognahay in tigreen u maanta ay xabad garaacayaan oo ilaahay tigreeha jiro aan joogo waxaan keenaa in amxaaradii ay tumanayso ay binilkhi iyo wala ka sheekeynayso horumada inay xabad garaacaysaa keenna Soomaalidu ma qabiil u kala baxday waa dal qabiil u kala baxay qabiilkaas ama ethnic group gooni ah ahaado ama ha ahaado qabiil sida Soomaalida jifoosa marka arrinta ugu weyn waxa weeyaan mas-uuliyiintani dhinacna maamul iyo nidaam bay matalayaan dhinacna interest rate bay matalayaan moogta xaqiiqo weeye taasi cid ka xaraaqa sida uu taala laakiin xaqiiqo weeyaan marka jananka Jabuuti arrimaha hadda wararka lagu soo gaaray waxa weeyaan in lixda goobood ee gobolka Awdal ka mid ah oo la yiri waa la laalay waa arrin la yaab leh moogta waxa uu ma laha wax siyaasada ma laha wax ay leedahay ma jirto ma codayn karaan national resources-ka dalka waxba lagama siinayo macnaha way calaqan yihiin baali meel baa lagu xiray sidii warqadii oo meel laga soo saaray marka masiirka gobolada ay shantay lixda meelood ay ka tashanayaan bay wararka qaarkood sheegayaan kulli arrinta guud ee mantaqadan way ka wada hadlayaan laakiin qodobka hadda ee aadna hadda mantaqada ku saabsan ee xajiga ku saabsan Soomaaliland gudaheeda
وكل واحد كان استعطاب قبيل إن أي تهاي هذي تعب قبيل تهاي أنا واحد لا تهاي وأنا بدي أنشر راسة ورحمة آدي أتخطت الأولى وايو إن مقع دولة دي وبر بريو تد مساكينة أو شعبة أو ديجان كودي تشوجا إن لوجا فائدستو ود دولة جا لوجا فائدستو كنت وارن دينش راسة وارن في يوتر كات أكثر قوة من تتدى ديس كأفريكا يا راح نسومال لم يجيبوكي أمن جودة في يوتر كات أكثر قوة وايد أذكر إيش هيدان وحق صور مرة حسدي وهذا الشيء ولكن عبد الرحمن والشيء وحق صور مرة مركا هذا صور كوه على كرنا شركة عسي ندرك خيا أوضل إلى السجارة ولا الصعبان ومهين هديه مركا مسير كوه ثابني ما هني إلى هنا الدولة بين خمدة نهاية هدي تبونتي تهدي سو مال لان تهاي بالدولة بين خمدة دولة أو حصارنا إلى إلى هنا ما واي وما أنت بنتي سنك كسحرة بنتي سعيد محل بنتي سحرة سعيد دبنا سو مالك ما مال فكان يروح يلف هاي ذلك جبلكو جيل ترو جيل وود تي تأورك اللي تفتح مرنا حبال لو ذلي أي مرنا حبالك اللي ما كذف جبلكو إني لص على عند مكان غيره شراي هدي يكو قلعي جارة أخ دمينة يا waxaan leeyahay in hamigiisa kuma khaldana haduu heli karo jisirad baatari haduu gobol dheer heli karo inuu qaat xaq u leeyahay waa qof ka bitaan kale oo wax doonaya ya haduu cid challenge gareysa u waayo ficilan wuxuu isku dubaridanayaa markaan waxaan leeyahay inuu siciid haduu maal gashanayo dadka gobolka ay awoodi kar waayeen inay maal gashadaan ama aanay u midoobi kareen naqaalahooda iyo naftooda maalkooda ay mideeyaan dadkoodi deegaanka ay hormariyaan inaa usciid ee waa fursad u furan oo magaraas uu ku shaqeysto ee kulliiba hadii ay deegaanka si jira ay ka sii waayeen jiraana ee dadka deegaanka gobolka waxay faalaa in xaalada la socdaan taasan iga bixiraa aad baad ma santahay ee jeelan ayaan ku soo dhaweynaya oo saab ama dibi ayaa raafka dambe ku qodaya ayaa la oran jiray mudan jeelani ku soo dhawow arintaasi inaa usciid iyo damacaasi jasiirada horta dhamaantii niga raalaad hadan in yar niga soo dhex galay waxaad moodaan inaan point ka misgareynayno dhamaanteen as usual gada buursigu sida ahaan jiray this is has nothing to do in aw saciid iyo nin halgeysa booqasho u tagay iyo waa fahamnaa exactly waxa meesha ka socda waxa meesha ka socda wax weyn horta wax awda la yidhaahdi iyo salal iyo gabilayo sheekooyinka ay naga reebo war meesha waa gada buursi iyo adariska dad kugu soo duulay gada buursigu awdal iyo gabilo iyo uma joogo gada buursigu meelo badan buu degan yahay waa duulimaad ummadda gada buursi lagu soo qaaday isaaq iyo ciise iyo coalition kale wataan baa ku soo qaaday waxba hadalkaa ka warwareegina waxaana duulimaad lagu yahay arimadaad sharaftaada dhulkaaga wax kalena looma socdo inaw siciid is just a part of ma garanaysaa balaanadooday ka mid tahay sababtu u tagaan inii sheegaya hadaba maxamed jaamac hargeysa exactly ciise wuu lusgaraynayaa jabuuti you either like it ciddii jecel iyo ciddii neceba geeska afrika isbeddel weyn baa ka soo socda dowladdii beenta ahayd ee jabuuti ka dhisnayd it's about to lose waay luus garaynayaan wayna waayayaan waxaa loo raadinayaa dhul dadka etoobiya laga soo qaxinayo iyo jabuuti ka soo qixi doona dhul la dejiyo ayaa loo raadinayaa realityguna waa intaa cidda quree duulimaad lagu yahayna waa gada buursi hadduu etoobiya joogo hadduu jabuuti joogo iyo hadduu soomaaliya joogaba marka waxaan odhan lahaa ummaddan gada buursiya wax kale iminka guri boorama waxaa blaantka la sheegaya waa indha sarca waa la isku jeedinayaa
waxa laga jeedinayaa reality-ga waxa ka socda wala mashquulinaya waxa reality-ga ka socda geeska Afrika iyo waxa lala damacsan yahay iyo laga jeedinaya Cabdiraxiim baan iyo ku raacsanay Cabdiraxiino maal uun ma sharaftaadi inaad difaacdid xaq baad waad ku jihaadaysaa sharaftaada maalkaaga iyo ma garanaysaa diintaada iyo dhulkaaga cirdigaaga wakaa sax marka wixii kaloo dhan baa laga yidhi hadda waxaa la marayaa in lagaa dudumiyo guyihii raaye dadku ku dhisteen ma garanaysaa sida dirqiga iyagoo dhinac walba laga soo xidhay marka waxaan odhan lahaa anigu anigoo inagana bixi doona iga raalli ahaada waayo howlo kale igu soo biiray jeelani intaada ka bixin raalli ah geesi lama gaadixiyo adigintaada ka bixin waa ku sii daynaynaa siyaasiyiintii indheergaradkii waxgaradkii gobolkan ama dadkan loo tashanayo xaggee ku maqan yihiin maxaase arrintan u arki laayihiin horta siyaasi ma lihiin hore maalintii horena waan ka hadlay aqoonyahana ma lihiin waxaad arkaysid ama muqdishaha joogaan ama hargeysaha joogaan ama jigjigaha joogaan ama jabuutiha joogaan waa dad laynaga dhex xushay siyaasi maaha inaga inoo shaqaynaya waa dad iyagaa keensaday si ay u isticmaalaan magacaaga has nothing to do with gadabuut waxaad ii sheegtaa anigu waxaan ahay nin Jibriil Yoonis Jibriil Yoonis intuu qof soo kaxaystay mu odhan ninkaasi hana matalo sidii dici jirtay nin walba xisbiyadan iminka ahay waxaanay xisbiga ku sheegaan baan kuu sheegaya ninka maxamed cali la yidhaahdo waxaa wata nin la yidhaahdo ma garanaysaa ciro oo yidhi saaxiib baan ahaan jiray marka waxani maaha kan kale saajin iskuul baan wada dhigan jirnay baa lagu keenay dad inagu siyaasigu waa kan inagu soo xulanno inagu keensanno bal ii sheega intiina halkaa ku jirtay iyo gadabuursi dhammaantiiba nin gadabuursi isla ogol yahay oo meela geystay oo laydi ninkaasaan matala ama suldaan ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado ama ha ahaado maxaa ahayd waxa siyaasiga sheegta waxa weeyaan waa tii gumaysigu nin buu kuu keensanayaa uu ku leeyahay kaasaa ku matala marka intuu gadabuursi horta iska saarayo waxani uu dantiisa u midoobayo uu arkayo dangerka ku soo socda for example maanta gadabuursi haddii la odhan jiray ma garanaysaa 0.5 qoran lagu sheegi gadabuursi 0.5 maanta isagaa ka liita representative ma laha xamar wakiil baa laga yahay waa meeshii soomaali u dhaxaysay iyaa wakiil reer kalaa kaasi wakiil ama cabdixaashi ha noqdo ama ka yaree kale ciidagala ha noqdo reality-ga waa in la fahmaa etoobiyana waxba kama nihin ilaa aan isxoreynayno afar nin oo u shaqeeya ina cagjar gumaysigii hore mar hadduu tagay maanta soomaali baa kugu gumaysatay etoobiya jabuuti iyo soomaaliya gudaheegaba marka gadabuursi waqtigii waxaa la gaaray ha uu kici lahaa toosi lahaa u garan lahaa kooga siqiga ee wax u qabanaya ee iyagu inay geystaan dad iyaga matala sida cabdilaahi oo kale xamar wixii ku dhacay cabdilaahi baa ka sheekayn doona asalaamu calaykum aad baad umaadsan tahay jilaani waa ku fasaxaynaa waa yahay barnaamijkeennii arliya maanta ayaan gunta kaga jirnaa qaybihii ugu dambeeyey waxaan u yeerayaa iminka xuseen xuseen kusoo dhawow isla qodobkaasi ku salaysan arrintaasi ciidamada iyo arrintan magaalada Boorama ka socota kusoo dhawow aad aad umaadsan tahay horta waxa weyaan soomaalida waxay tiraahdaa waxaan loo baahnayn in loo baahdo looma baahno laakiin wixii loo baahan yahay ayaa ah in loo baahdo marka waxaad moodaa in dadka aanu kasoo jirno soomaalida horta sideedu waa qabiil soomaalidu waa qabaa'il weyaan meel ilaahay ku beeray sidaad la socotaan marka hadda ninkaas labada inay shiray iyo ninkan garanaysaay dadkan jaarka inuu nahay Sacaaduddin Hungurigii kaga jiray horta sida waxa loo baahan yahay gurigu sidiisuba hadduu aasaaska hoose ama sayska hoose duu jilicsan yahay hore uma sii taagnaado waayo dadkan ilaahay naga dhaliyay gadabuursiga horta waa dad sharaf leh ayagoo ah dad sharaf leh
ee waliba dulqaad badan profisadaba dulqaad badan laakiin dulqaadnimada mararka qaar bay keentaa duqnimo wax la yiraahdo sida la socoto in lixda goobood wali reer Soomaali ah deegaankooda la daldalay ee aan ka ahayn dadka gudabursiga ayaga number 1 ama south han noqdaa ma north profisad reer kaliya deegaankoodii la daldalay waxa ugu horeeya dadkan gudabursiga la yiraahdo illa imika cidka hadasha haba yaraatay ma jiraa macquul ah noqdo ama siyaasi ah noqdo ama mid kale noqdo reer reer la dulkeenaya ee lagu deegaaminaya reerkan gudabursigu ma laga hayaa balo fursad dad deegaankoodii gargortan la geliyo oo dadkan gudabursiga ayaa number 1 ka ah Soomaalida dad magaaladoodii ciidama gobol kale ka yimid ee dhalinyartoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodii lagaga baqsiinayo waa reerkan gudabursiga uun baa number 1 waay marka dadka gudabursigu ma waxay noqdeen dad bilaadiga ilaa qofku xayawaankaba marka u shala dhacdo uu danqadaa kulun qayliyo balu fursad marka waxa loo baahay dadkan gudabursiga ah ayagii isma arki karaan cadaabihiin uu ka faa'iideysanaya sida la socono gobolka awdo haddii wax weyn waa dhowr iyo labaatan kun oo isku weer weyn iyo dhowr boqol khayraad buu leeyahay oo magaraysa bad iyo beriya bal dadkii gudabursiga in loo baahnaa in deegaankoodii ay ka fikiraan cidii xadgudub ku soo samaysana ee hush iska yiraahdaan war weli miyaad aragtay ummad ayadoon isku jeedo cadawgeedan u jeedin sidaan la socono xariirada eegata sidaan la socono waxa ka socda xariirada weyn ognahay meesha la yiraahdo cabdulqaadir waxa ka socda inu ognahay bal eegata dadka gudabursiga waxa lagu hayay baynu ognahay weli cid ka hadlaysa uu ilaahay abuurtay ma jirto marka waxaa loo baahan in dadka gudabursiga ay dhaqdhaqaaq muujiyaan waayo waxa loo baahan yahay waa inaad u baahataa laakiin waxaan loo baahnayn inaad u baahato meesha ma taalo marka waxaan leeyahay anigu soo gabagabeynaya war dadkan weerar baa lagu yahay dadnimadoodii baa la bahdilayaa jiritaankoodii baa la diidan yahay balofisaadaba jiritaankoodi waa ninka jiritaankaagu diidan yahay ma aha inaad sacabad u tunto meesha tan waa jamhad reeraha cerifyada jira way heshiiyeen waa dadka degan Ethiopia, Djibouti, gobolka Awdal iyo waqooyi galbeed oo kala bara. Marka waxay xaq u leeyihiin haddii lixdan goobood ay daldalan tahay, abaarso waa in la daldalaa. Simple. Abaarso. Deegaan gudabursi uu yahay waa in la daldalaa. Marka waxaan leeyahay gudabursi uu duulaankan ugu soo socdo waa in aad ka hortagtaan iska mustaan. Aad aad badan maasanti. Aad baad maasanti. Gabagabadii barnaamijkeena aan ku sii siqaynaa. Waxaan u yeeraa Elias, wariye Elias, ku soo dhawaa gunaanadkii. Faisal waan dhawaa dhawaantii mar labaad waan salaamay anigu waanigi dul istaagay inaan sixid meesha waxaa la yidhi xanuun meesha ku xanuunaysa boogteeda la dhiha bini-aadamku aqoonyahan iyo siyaasi intaba waa leeyahay in xuniya in fiicanba waa leeyahay dad wanaagsan baanu leenahay aqoonyahana oo wax walba nala garab jooga aamusan wax kastana arkaya oo dhiig leh horta bila aqoonyahan ma nihin cid kastaaba waa dadaalaysaa waxay diidayaan inay banaanka sidooda kule soo dhigaan saaimka ismaaciil cumar geele madaxweynaha dhan oo maaragtay qabiilka ah nimanka dhan ee mas-uuliyadda ahoo snm ta maaragtay kasoo jeeda muuse biixi iyo dadka wax iska caarinaya oo gudabursigu nacayaa inuu banaanka soo dhigo marka annagu waa inaanu u hadalo waa soo jeedaa gudabursiga aqoonyahankiisu waan arkayaa sacadadiim iyo hadalkii waan idin kasoo hadlay midda aan dul istaagay walaal waxa weeyaan qoomiyadda gudabursi Djibouti baa dul istaagtay waddanka Djibouti la yidhaahdo dowladda ah dhaqaalaheedii gobolkan Awdal buu yimiday iyadaana maaragtay dhibka intaa la keentay kala jabka iyo tafaraaruqana iyadaa keentay nimankan snm ahee muuse biixiyana iyada ay noo jabisay hadalku waxaa la lafta meesha ay kaga maysa laga raadiya inaynu ku wareegaysano lix goobood iyo inaynu lix maaha innaga waxa ina dishay Djibouti dowlad soomaaliyeed oo inaga dhicinaysana ma jirto maamulkan snm meeshuu taagan yahay waa la ogyahay imika ninkaa saaxiibkeena neere uu jooga hadalkiisu meel buu qalloocay ilaa aynu hadalkeenna ka dhigayno iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna wax cad oo sidaa iminka digtoorka uu sheegay aynu u dhimanayna dhulkeenna oo ninkaa iminka Nairobi jooga hadalkiisu u dhadhamayo inaw siciidniyaho ma laha sacadiinna ma laha saylacna ma laha Elias waxba ha naqdinin walaalka hadalkiisa aragtidaada walaal ku soco aragtidu marka waxa weeyaan walaalayaal ummadda gudabursiga meel kasta dunida dacaleed iga dhigaysanaysa waxaan leeyahay weerar baa lanugu yahay
ee maamulkan idinka keenay kuwe keenay waa inay dhageysanayaan boorumay fadhiyaan ee maanta inaga ma dulqaadayaan hubnayna ma seenayaan qorinayna ma seenayaan weyna dhageysanayaan duqnimo waxa ninka boorumay jooga shale maamulkan keenay sanin iyo maamulka Jabuuti keenay ee maanta noo dhex fadhiyo boorumay ee dhulkiisi iyo dadkiisi maalinka salaamayay hadda aanu gacan qaadno garbahaana duubay kaasa horta ayaa ah inuu noo dhex fadhiyo aan ahayn magaalada boorumay waxa imeenaysa marka walaal hadalka aanu dhalinyarta iyo dadka laga baxaya shacabweynaha gudoomiyaha meelka soo joogo damirkiisu dad badan ba shaqeynaysa soo jeeda dhulkeena xaq baynu u leenahay maamulkan Hargeysa ka yimiday oo Muuse Biixiye ismahadiyay inaanu ku celinno gabi iyo wixii Hargeysa ka sheegay maamulkan Jabuuti inaanu iyadana meel saarno intaas la inooga baahan yahay laakiin xagasha kale ma taale waxa weeye sideen uga dhaqaajin karnaa inoo fadhiya sideen u dhaqaajin karnaa dhulkeena inaanu cusheyno inaga xaq u leh waan cusheyna diyaarna waan nahay shacabeynina waan dhageysanayaan hadalkana waan ka baxay aad baad maasantahay Cabdiraxiin maadaama aad ka baxday doktore gunaanadkan ku jirnaa maxaad ku soo gunaanadaysaa soo dhawow hortaa aad baan ugu xumahay khadka iga baxay aad baan ugu xumahay barnaamijkuna aad buu qurux badan yahay maasha Allah soo dhawow really and really niyo horta qofka bil aadana wuxuu emotionally noqonaya horta fikir la isku ma diidi karo hadii aan nidaano war aqal handisano waxa laga yaabaa inaan iska hornimaadno albaabka galbeed aan u jeedinayo bari aan u jeedin laakiin maxaa ka midaysanahay ee aqalka inaan dhisano horto hadda waxa rajaynaya dhamaan ee qoomiyada gada buursi meel ka sii degan tahay inay u istaagteen wax noqdaan ay samaystaan maamul gaar especially maanta dadka inaga jooga ee Jabuuti de maamul oo isticmaalka iyo magaranaysa colonialism-ku sameeyay baa jooga dad bay naga jira inta Ethiopia naga joogta kelinka sharaad ama suunka ama areas in bay naga degan laakiin Soomaaliya waa maanta waa meesha ay dawladaha reer kastaaba intay sameeyeen maamul goboleed ay kula dhil gareynayaan whatever dawladdu meeshii doontaa jirto adama garad marka horta taa weyn aanu istaagno albaabkeena isku qabanay afar daaqado aanu sameeyney shan daaqado aanu sameeyno waa technical dib baan ka eegi karnaa horta gobolkan awdur go'doon buu ku jira hore aanu sheegay hadii telefoon Ilaahay u dir karayaan sanad inta u diraan boodan lahayn roob baa u daasi laakiin de way bil dhacayba oo waxaan dhici karay marka ninka barta taagan inuu rasuq Ilaahay bixinay ka xasido waxa kale ee horta ka sugtaa yunusin jir tusaale gaaban turkiga iyo waxa weeyaan adal empire waxa ka dhaxeeyay xiriir soo jireen safiirka turkiga u fadhiya Jabuuti wuxuu isku dayay inuu yimaado Seyla markuu maqlay qiblateen ba ka dhisan su wado u sameeyo si loogu dalxiisago Seyla ilaa looyo cad iyo la socda mataqaan miskiina sanamtu adaleen bal socdo meesha de basaasina ma nu fadhiga gada bursay wax loo qabo wuxuu isku sheegay inuu safiir maalinay u soo raacay ha ma bartan waxa ka qiimo badan inaad nooga sameysid in ma garanaysa inaad meel uga sameysid ba ka qiimo badan wadada inta sameey si ku gubad taada Jabuuti iyo iso sheeg Jabuuti iyo Boorama isku xireysa 2012 markii hore sayidayd ay yiraahdeen wax dan oo noogu jirtaa ma jirto markii walaalkeen abay uu soo faragashaday ay wax dib u fariistay Ismaaciil Margeeliyo iyo meesha ay ma garanaysa way ku qasbanaadeen marka horta waxa soo wax iska saacadiin bay noqotay saacadiin horta dowlad Soomaaliyeed bay noo ilaalinaysaa oo waxa weey sharciyeega lagu fangareysan karaa amal laakiinse ninka nacsadaa oo maanta hantidiisi loo yacdanta ka soo bilaabato gobolka awdal oo dhan ka dhixmarto barta boorama ka gashay oo barta martay oo barta uu ka geeyay Hargeysa oo ay tahay cable-ka soo marsaday meesha oo wax laga faa'iideysan jirin shaqaalaha noogeyn iyo wixii wax qoday meesha laga keen inuu maanta horta saacadiin u soo xaqal taago anuu waxa qaba waa nin raga wannan ka raga hadduu shaarkaaga damca waa nin raga day laakiin waa inaad iska celisid adigu hey waa inaad iska celisid damacani maraya walaa gudamcaya adduunka walaas wadamcaya jungle area ku noolnahay meesha waxa weeyaan waa libaax iyo walaas cunaya ma jirto sharci dadka kala wadaa ninka qoriga haysta baa wax ayaa laga baydhaya caynabo masar balaanta waa la geeyay maxaa diiday duuba laga hortagay marka in la gudamco oo waxaaga la qaato oo adiga iyo dadkaaga islaantahay waxba la isku darsado ninku diyaar buu yahay kula degan laakiin aad u moogtahay moogow moogtahay inuu ninku damacaas u leeyahay uu ku damacsan yahay baa iska dar ruuxdaada macalgabigaaga inuu ku qaado haday tahay jawaabtu haa de waxa weeyaan shan qof oo qoriyo wata oo aan ka yar wata baa nabada gabigeegaba haya meesha la sheegay wallahi 5 pairs waa la isku raacsanay inuu weysadeedaan la qabine 5 pairs baa haya waxaanu leeyahay
war saddex dhandhaariyo afar dhandhaariyo shan dhandhaariyo ilaahay intuu kaa dhigaba ilaahay baa kaa dhigay ilyaas hadduu ilaahay toban caruura siiyay aniga laba caruura siiyay waa alxamdulilah waa walaalkaan u badan yahay aniguna isaga taageerihiisa u baahan isagnaan u baahay adeeg yacni waxa weeyaan gadalbuursi inay ka baxaan waa haddaanu baxno waa ismuquuninanaa waxbaa la wada kala qaadanaya waxaasaa wax basanaya habeenka xalaytay xaasha hadduu maanta beri muxuu ku soo hagaagiba hadduu maanta wax dhaco beri muxuu ku soo hagaagiba anu marka waxaan qabaa war kalsoonida ha soo celino waan isnecebno waa nognahor ragga weliba waxaan samaynaya waa raggada buursinimada neceb oo markaa sii wareysatay kule ree hebel weeyaan wax waxaa wada ree hebelkaa kala wada waa there is no result jawaab kuuma hayo oodhanayo war waxa weeyaan jawaabtaasaan ku haya ma jirto suu kuu soo wado ku odhanaya haha ree hebel bayna neceb marka waxaan leahay dhalinyarta gada buursi khaasatan gaashaan qaadka maanta hawshan ay taagan tahay ee khusayso iyagiyo ubadkoog anu ka hadli maayo odaysii detanjiro maanta wadka day waa loo sameeyey laakiin dhankaa u ciiray tusbaxa ka hadli maayo dhalinyarta barta ka muuqata iyo inta la garaada iyo inta ka maqan iyo inta ka soo horjeeda baan la hadlaya adeerow diyaar ma u tahay hal mid adeerow diyaar ma u tahay geeskanaad ku nooshahay inaad si cisi iyo sharaf ku jirto aad xornimo ku dhex martid hadday haa tahay jawaabtaadu ka qayb qaada kacdoonnada socda ee maal iyo nafba leh hadday may tahayna u diyaar galow inaa naagtaada lagu hor fuulo waana ka baxay waad maadsantahay cabdulaahi daahir daheeye wariye sare ku soo dhawow gunaanadkii maxaad ku baaqaysaa iyo dulka xaadinta aad samaysay aad ba umahadsantihiin waxa weeyaan horta waxyaala badan baa laga hadlay xaqiiqooyinka in la abbaarana waa muhiim gobolkan dhibaatooyin fara badan baa haysta gobolka awdali dadka deganna soddonkii sane lasoo dhaafayna way ku jireen intii ka horreysayna way ku jireen haddana futureku ma muuqdo inuu isbedelayo haddii aan bedelin anu marka waxay la tahay dadka gobolka degan inay madaxa kor u qaadaan inay macnaha fahmaan waxa uu futureku xambaarsan yahay iyo meesha ay ku dambaynayso siyaasaddu wax kale maaha waa inaad ka fekerto ama ummada ay ka fekerto futurekooda sida uu ekaan doono waqti kadib futureka dhow iyo ka fogba dadka reer awdal waxaa lagu yaqaanaa qalbi wanaag iyo ixtiraam iyo xishood fara badan iyo inay iska indha tiraan futureka wuxuu xambaarsan yahay hadduu noqon lahay dhaqaale dhaqan siyaasad juqraafi dhinac walba dhinac iska dhiga wadan jecel marka mar walba inay dadka guud ee mandiqada ama deegaanka ku nool yihiin iyo dadka ay la nool yihiin inay u tanaasulaan dad tanaasul badan dad tanaasul badan ixtiraam badan aqoonle jecel dhibka neceb macnaha waxay aada u jecel yihiin tanaasulka waxayna aada u neceb yihiin dhibka laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan qofku haddaanu dhibka u bareerin oo jeclaan inuu dhibka la noolaado yujirkiisa uu baabaaya sorry waxa weeyaan dowladaha aynu arkayna habeenka maalin ta maraykan iyo ta ruush iyo ta china waxay hurdo uga tageen yujirka ubadkooda sida u ekaan doona inay hagaan bay doonayaan marka maadaama geeska aan soo sheegay inuu qabiil qabiil yahay qabiil walba waxay u taagan yihiin siday u safayb karin lahayen waa survival for the fittest mantiqadan waxaa baaqi ku noqonaya dadka u quwadda badan ugu aragtida dheer ugu firfircoon ugu dhiiran baa horta ku noolaanaya haddaad maqli jirteen dinosore iyo xayawaanaha waajiri jiray waxa weeye qaacidada biologiga ee survival for the fittest bay ku baxeen macnaha they could not survive environmentigooda hadday noqon lahayd daaq iyo biyo la raasido hadday noqon cadowga la iska celiyo u ka safeb garoona the same applies anu marka waxaan leeyahay dadka reer awdal shaqada u taala aad bay u ballaadan laakiin way hurdaan amaka waxay la tahay siyaasiyiinta deegaanka iyadoo oo anaga nidigeela waa la wada jirtaa waana la kala jirtaa qabaa'ilka dhulka degan ama dowlad ha laysku ahaado ama maamul ha laysku ahaado wixii doon ha laysku ahaado qabaa'ilka noocaasa siyaasiyiintoodu waxay ka fakerayaan soddonka sano boqolka sano soo socda ubadkoodii ciyaalkoodu sida ay magaranta waxa weeyaan ay u ekaan doonaan bay ka fakerayaan laakiin siyaasiyiinta reer awdal waxay caan ku yihiin maxaan ku dhahdaaye in futureka aynan ka fikiri ay ka fikiraan keliya maanta maanta keliya tanaasulkoodu waa maanta tanaasulka maanta ay tanaasuleen futureka in ubadkooda ka go-an yihin ilongi fashi waa qofabka in la fahmo markaan waxaan leeyahay hadii lasoo koobo
dadkare oo dal shaqada oo kala aad u bulaaran tahay waxay isugu jirtaa wax walba isugu jirtaa waa ila future code ka fakaraan no more haday fadhiyaan aan waxa idin bal qaadaya haday siday ku jiraan dadkare oo dal magaalada buu ku sii jiraan waxa la xaqiijinayaa caawa halka meel ku qoro sida dinosaurada oo meel geeska laga waayay duunka in laga waayo waayo dunida noloshu ma aha waxa weeyaan acmaal khayriye iyo walaalnimo iyo ismaxabayn ma xaqiiqdu waa sidaa marka runta ka hadleyno waxa weey waa wax kale riixasho waxa weey ismuqoonin iyo iscadaadin weeyaan qofka marka ku muqooniyo ku cayaadiyey ma khaldana waayo survivalkiisa ku jira resourceskii baa yar deegaankii baa yar noloshii baa yar caafimaadkii baa yar wax walbaa yar roobkii ilaahay hataa raxmadu baa yaraada marka waxaan leeyahay haddii dadku ayna fahmin maaha inuu celow yahay ee dunti ma noolaan kara haddaanu guriga adiga haddaanu deenaan kaa qaadan haddaanu dhulkaaga boomin haddaanu shaqooyinka iyo wixii kale resos dilka yaalla uusan moobin ma noolaan karo marka nolol buu raadini marka adna waa inaad tiraada okay iga jooga amu intaan haddaad iga qaadaysa ma noolaanaya intaan aan rabo marka dadku waa inay fikiraan sori qodobka igu dambeeya waxa weeyaan qodob mihii noogu dambeysa inay halkan mudane waye qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waxa qabiilka lagu leeyahay waxa weeyaan waa phenomenon jirta oo waaqic ah weeyaan qofku kama gaban karo hadduu damco inuu qabiilka ka tago ma ka gaban karo because kuma noolin yurub kuma noolin north america kuma noolin waxaa ku noolnahay africa in african context qabiilku waa wax qofku ku qasban yahay halka waa in la fahmo hadduu nacay hadduu jecel yahay labada uu ku qasbay waayo waa insurance shaqada wuxuu ku helaa qabiil wuxuu ku waayaa qabiil 4.5 soomaaliyadu adduunkooda kaga horeysa ulaha 4.5 baa loo bixiy mafaata nin aqoon leh karti leh xirfad leh PhD ah ummadda ugu caqli badan articulate ah aftahan ah baa wasiir maanta hadduu dadka waayaya sababta waxa wey reerkiisu xildhibaan ma laha simple mid jaahil dhigo waaweyn qaayan marka waxaan kusoo koobaya qabiilku waxa weeyaan waa ummad isku duruuf iyo isku daq ah mid ka mid ah hadduu jabo waa sida jabaya haddaanay ka qaban muuqaalada waa sidaa markaana waxay la tahay interest iyadoo cidna la cadaawadaysan cidna la cayay cidna la habaarin in laga fakaro war dadkeena halkaa degan maxaa inoo dara soodo sagaasaa ku soo jirnay ma ku sii safayn garayn karnaa waa in laga fakaro markii ummaddu taa ka fakarto ayaa nagasiisa marka unity baa imanaya waxaa imanayay unity of purpose waxaa imanaya dhaqaalihii la yimeeyo yarinaad gareeyo la mideeyo waxaa imanaya awooddii la mideeyo maamulka ama dowladda laga mid yahay in la xisaabso ilaaha dhageysta geeskaas uu isbedelaya maxaan kaga talagalnaa ma halkaasaan ka baxnaa waa inoo kala saarsan adiga mise nin walba wixiisa sacabka loo saaraya macnaha waa in unity la helo anu markii haddaan taabi helin ummadaani way ka baaba'aysaa geeska ay maarata ay guarantee yu taas xaqiiqa weeye taasi macnaha wax laga gabanaya ma waa run jirta meesha weeyaan damacuna waa wax caadiya oo insaanka ku abuuran weeye qabaa'ilka ku damcaya shaqsigaa ku damcaya xayawaanka ku damcaya ma fahan cid walbaa ku damcaysa marka waxaa intaasaan kaga soo koobayaa dadka reer awdal waa inay dib u fakaraan oo noloshooda fiijigooda ka fakaraan qofkii is yidhaahda adugu maanta qadaa haysataa shaqeer baa haysata waa laban tahay haske ciideen gaahda yuutubkiisa ka go'antay waayo ummadaanu ku gowracay waxay soomaali ku mahmahdaa uurjir hooyadii waa ku gowracay waa ka baxay aad baad umaadsan tahay dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa abdiraxmanrow hal qodob oo karaa inaya oo teedi sekana ayay dhow soo gebagabay waqti dheer baan ku jirnay journalistiyaasha gobolka ku jira ama ka tirasan ama ka hadla wixiiistiya blis an blis waa la yidhaha ku shaqaynina investigationis baan u baahannay waxyaabahan socdo dhan waa inay documentasary ka dhigtaan otherwise maweri toolo markuu nasrigu yimaaday inigaan waan idinla xisaabtamaya waan ka baxay gurenadka hadalkayga waxa weeye maxay ahayd wixii xaqiiqda ah inaan hal kelmadood aan sekin aan ku biirsado shacabweynaha dunida dacladeeda naga dhegeysanayana waxaan ira t v na waxaan leenahay inayna dhegeystaan oo gobollada awdal iyo harwo iyo jabuuti kasoo jeeda ee qoomiyaddan gadagursi horta faysal oo 30 sannadood baa dadkiina dhibi ugu hayay qoomiyadi ma jabto laakiin siyaasad baa jabta dadku waxay kala garanlahayeen siyaasadda iyo qoomiyadda siyaasaddeennuun baa jabtay laakiin qoomiyad ahaanteena meenaja dhulkeenna waanu degannahay dadku waxay kala garanlahayeen wixii wax ku biirsadeen iyo siday wax u wadaan dadkeenu dadkay wax ku biirsadeen ay dowlad iyo wax ka dhigan lahayn maamul oo soomaali weyn lagu gaadhayay ayaa noqday dhurwaa sababtaasaana keen dadkeenna inaan la boobo
in waxa adduunkan maanta media waan wada hadlayna maanta waa la garanayaa boorama gabi ilaa argeysa waa la yaqaan looya cadde saylax waxaan ahay waa la yaqaanaa dhulkayga nin aanan u dhalin nin saylax iskama iman karo horta ogaada in qoomiyad jabkeedana maba dhici karto adduunkan maanta media baa socda laakiin sideynu isku daba qabanaa waxaynu isku daba qabanaynaa ninka cabdilaahi giib dhammaantiinba in halgan baa socda dadkan inaynu meel saarnaa loo baahan yahay siyaasadda ku socota gobolkan awdal ee saylax gadibursoo dhan bay qusaysaa in qaaraankaaga ni walaba soo dhiib jiilaani baa qaaraanka inoo haya meel baynu uwala soconaa dee dhulkaynu garirinaynaa laakiin waan jabaynaa iyo sidan baa noqo siyaasaddeenii baa jabtay 93 dadka tafaraaruqaana soomaali baynu la qabnaa marka waxa weeyaan dadka waxaan jiri in loo tumo maaha siyaasaddeenna inaynu hagaajino baynu rabnaa dadkan aan soo dhaweysanayna inaynu meel saarno baynu rabnaa hadalkan waan ka baxay waana idin salaamay aad baad umaadsan tahay xuseen waxbaa ku haray waan soo xiraynaa kolleyba waxa weeyaan horta aad aad baad umaadsan tihiin intana daawanaysaba waxa weeyaan qofka ibni aadanka hadduu rabo ayatiinkiisa inuu ka tashado horta waa in geerida u bareeraa marka waxaan leeyahay dadka tolkee ah gelabusiga soo modern 3 million people ah waxaa tiinu waa la garanayaa laakiin isku daya sharaftiina waxay ku soo noqonaysaa inkastoo sharaf aad leedihiin waxay ku soo noqonaysaa in aad geerida u bareertaan geeri markaad u bareerto soomaalidu way kaa baqaysaa laguna damci maayo geerida u bareero mustaqbalka dambe ubadkiin xoriyad bay ku noolaan assalaamu calaykum waraxmatullah aad baad umaadsantihiin inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta oo bareero badan halkan lagu soo bandhigay barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayna akhyaarta qiimaha leh iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jiro dhammaantiin waad idin salaamaynaa barnaamijka mid lamid intaan lagu kulmayana waxaan idin leenahay guuleysta akhyaarta sidoo kale walaal aad aad baad umaadsantahay